muqdisho markii hore waa in salaamay taaka waxaan halgal ka sameeyay meelahay qoladii nabadgelyada ee qawaarinta ay maamul jireen marka tuulooyinka aan hadda taaka cagta marina waxaa kamida muko dheere buuladoon samalley barbaraki iyo jameeco waxaan u fiirsanay inay ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ay la wareegeen xawaadley marka sidaasay taaka wax u dhaceen waye marka howlgallada waxaad ii sheegtay dhinaca bari ee gobolka shabeelaha dhexe inay ka dhaceen tuulooyinkan hadda aad tirisay dhammaantood xaggay hoos tagaan dhammaantood degmada balcad ay hoos tagaan howlgalkan ilaa laga saaro nimankan qabaarinta waddanka deegaanadayna oo dadka annaga dadkayna ay muddo 15 sano muddo 15 sano leeg ay dul saarnaayeen ilaa aan ka sifayno waa wadi doonaa haddii ilaahay yidhaaho waxaan ogtahay in madaxweynaha federaalka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu hore ugu baaqay waxaa howlgalka qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleed suur shabeelle mudan cali xuseen cali guudlaale oo isagana difaaca dhinaca kale uga jira marka howlgalkan waa howlgalkii qawaarinta looga saaraya dhulka ilaa ay dhulkayna ka tagaanna nimankan isu soo wadaadeeyey waa isaynaa marka waxa waaye waxaan kaleenaa lana way meelihii dhexe ayaad ka bilowdeen hadda howlgalka dhinaca xeebtana waxaad isugu geyseen deegaanada xiriiriya ciidankii ugu badnaa halkaa maxaa haystaa waxaas howl ciidan waaye dhinacaasna waa laga dhaqaaqaa dhinacaanna waxa waaye waa caloosi waa iyaduna in xoogay yaa ku jira la yidhaha qasar helay howlgalkan waa socod doona hadiya layidhaha insha allah waay howlgalkan hadda ugu dambeeya dhowrka tuulo aad ku qabateen wax dagaalah oo aad ku gasheen iyo haddaad ku disheen argagixisadii wax hadda noo dabac dhigo karo awooddan noo dabac dhigi kara ma arkin marka ilaa hadda ogay oo ayaga hoo noqoy ku qabanna waa jiraan oo wadno toban dhigi doonaa hadii alli jaho tiraan intay gaarayaan intaa nolosha ku qabateen ilaa laba ruux waxaan hadda arkay wax hadda nolosha lagu qabtay oo welida hal la xaqiijiyeen oo ayaga ka dhiseen qorshaha lagu qabanayo marka deegaanadan hadda gobolka ay ka joogaan ma waqti kooban baa jira mise waxaad is leedahay waxaa suuragala inay dee ka xoog badan yihiin inta la fili karo ne xooga dahayaan hal yimaadin anugu waxay naqaayaan ma helo laakiin waxaan kuu sheegaa waa un culeysyaa halkaa la kala sijimaayo inay iska tagaan anugu baaqa waxaan kale u rabaa inaan u sheego dadka annaga naga soo jeeda oo dadkayna oo aan isleahay qaar waxaa ku jira ilmo shaqiiqaa ehoo la siray oo sheeg dadka gobolkan u dhaseya amba dadkan u dhaseya amba goboladan u dhaseya inay isaga maxay ahaday waxay saabnimo kuwa lay rabeen waa halleyeeri inay hadda iska tagaan isaga soo baxaan ay isag loo yimaadiin kuwa kaloo aanan u dhaan gobolkaana nahay ka yimidee waa yaqaaniin ha aadaan haddayna aadayna in dadkayna gabdahayna ay kor saarnaadaan ay diin sheegtaan war diin mahan hiira wariya oo dadkan dad islaam dad islaam mahana ulka ummaddana waa islaam gaal dhamaan in si joogo ogna wixi sharciya nooga dhigane waxaan rabaa inaa ogaato howlgalkaasi u bilowda waaye anaga xildhibaan xildhiba maxay ahayd tuutaasa iigu jiro waay muhiimad intee la eg bay u lahayd maleeshiyada al-shabaab deegaanada aad qabateen war dadka inay bedelaan aynu ku dhaweed waa dadka waa dhulka sida xoogaa ay maamuli jireen oo kamid yihiin waay dhulka wiiga ku dhawaa wiiga ku teysan waaye qaybta bariya dadkii aad u tagteen xaaladooda siday ahayd leo dadka waa iska degan yihiin waa dadka masaakiina waa dad ay niyad ka dileen dadka waxaan sii doonaa muraal waxaan sii doonaa waxaana leenahay shacabka kasoo qayb galana howlgalka ballaaran ay ciidamada dowladda iyo shacabka kale deegaanka oo hadda isgarabsanaya ay ku jiraan shacabka kalena ha kasoo qayb qaataano ayaan leenahay kasoo qaataano hubkooda cadaawada ha iska kiciyaano qawaarinta la dirirano annaguna maxay ahaada saas ayaan ugu doonaa howshaan in haddii alla yidhaaho idinkana waxaan idin karanaa raggiina saxaafada ay waxa joogo wariyahay waa dhammaaday waa ugtiina way dhaleeyeen doona soo baxooya managarin istaaga